سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعن ونكسن داو ضي المل ولباد جوكتان با قضب داد ورركناكم غلي دونتان وحاكم دا جمهد حرينتا شعبك أرميا ايا قم كدكتا عيد مريا أبيد وقوبتنا ايضا جمهدو ay soo bandhigtay gaarida aad u tira badan ee tiknikada ciidamada Itoobiya ay adeegsadaan ayna ku sheegtay ugu yaraan laba fariisin oo ciidamada aad u tira badan ay halkaasii ka hawlgal jireen inay gabi ahaanba caagta marisay jamhada ola ayaa sheegtay dagaal ka dhacay saacadii ugu dambeeyay bartamaha gobolka Oromiya inay guulo waaweyn ka gaareen dagaalyahanadooda dagaal aad u qaraar ay la gareen militariga dalka Ethiopia iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Oromiya halkaasii ciidamada jamhuuriyaddu ay guulo waaweyn ku gaareen saraakiil aad u tiro badan oo halkaasii ka hawlgali jireen ay gacanta ku dhigeen jamhada ula ayaa muuqaal ay ku baahisay inta badan warbaahinta taageerta ama afkeeda ku hadasha ayaa lagu sheegay inay guulo waaweyn laga gaaray dagaalkii ka dhacay gobolka Oromiya saacadihii la soo dhaafay iyadoo muuqaalada la sii daayay ay caddeynayaan jabka ku dhacay ciidamada dowladda Itoobiya ee ka dhaqaaqa ama hawlgallada ka wada bartamaha gobolka Oromiya iyo waqooyiga Shewa ee deegaanka Oromiya. Sidoo kale ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ayaa hawlgallo aad u culus ka wada deegaanada Benishanguul Gumus iyadoo halkaasi ay dagaalada aadka u qararay ka soconayaan dagaalada qarar ee gobolkaasi ka soconaya ayay jamhada Benishanguul Gumus oo taageero aad u ballaaran ka helaysa jamhada ula ee ka dhaqdhaqday deegaanka Oromiya ayayna ku sheegtay inay jab aad u culus gaarsiisay ciidanka dowladda ee laga hawlgeliyay gobolkaasi. Gobolka Benishanguul Gumus ayaa qararka u saaran baa la yiri gabi ahaanba inay gacanta ku dhigaan dagaalyahanada iskaabaya sida weyn uga dagaalamaya gobolkaasi. Deegaanada Benishanguul Gumus ayaa dowladda Itoobiya maalmihii ugu dambeeyay ay ku sii daabulaysay ciidamo aad u tiro badan oo la sheegay inay xoreynayaan gobolkaasi iyadoo gobolkaasi ay jamhaaduhu si weyn u qabsadeen. Deegaanada ugu tirada badan gobolkaasina ay gacanta ugu jiraan jamhaada Benishanguul Gumus iyo ciidamada ola oo la sheegay gobolkaasi si weyn inay uga dagaalamayaan xugaga tikirayga iyo axmarada ayaa la sheegay inay si weyn isugu hor fadhiyaan dhulka Buraleyda iyadoo ciidamada TPLF iyo ciidamada axmarada ee goobaha Buraleyda difaaca kaga jira laga baqay halkaas inay isku dhacyo waaweyn ka qirxaan iyadoo dharaaqada militariga ee ka soconaya gobolkaasi si weyn looga dareemayo deegaanka axmarada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka Soomaaliya isagoo si weyn lagu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa heshiisyo aad u ballaaran la soo galay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta iyadoo la filayo heshiisyada aadka u ballaaran ee baaxadooda wata ee madaxweynayaasha Soomaaliya Kenya ay soo gaadheen in laga dareemo dalka Soomaaliya iyo Kenya. Soomaaliya Kenya ayaa heshiisyo aad u ballaaran gaadhay iyadoo dadweynaha Soomaaliya ay aad looga hadalhayo magaalada Muqdisho. Heshiisyada aadka u ballaaran ay gaareen waa Kenya iyo Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeenna ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16ka bisha 7aad 2022. Haddayna u gudagalo wararkeenna oo faahfaahsan, gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalada u qarar u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhada hubaysan ee ola ee xoreynta shacabka Oromiya. Jamhada ola ayaa sheegtay jabkii abid ugu cusla inay u gaarsiisay ciidamada Itoobiya ee ka hawlgala gobolka Oromiya. Jamhada ola ayaa sheegtay inay dagaalyahanadoodu weerar aad u culus ay qaadeen saacadihii la soo dhaafay, jab aad u culusna ay u geysteen ciidamada Itoobiya ee hawlgallada militariga wada bartamaha iyo waqooyiga Shewa ee gobolka Oromiya.
jamhada ola ayaa sheeganeysa guul aad u ballaaran oo ka gaadhay dagaalkii ka dhacay bartamaha gobolka Oromiya iyadoo jamhadu muqaalo aad u baaxad weyn ay ku sii deysay inta badan warbaahinta taageerta ama warbaahinta ku hadasha afka jamhada lagu baahiyay ciidamada jamhada ayaa soo bandhigay tignika aad u culus oo ciidamada Itoobiya ay adeegsadaan ayadoo halkaasii jamhadu ay ku soo bandhigtay muqaalo muujinaya jabka ku dhacay ciidanka dawladda ciidanka Itoobiya ayaa maalmihii ugu dambeeyay dagaal la qaadar ka wada gobolka Oromiya iyadoo halkaasii lagu beegsanayay dagaalyahanada ola ee ka hawlgala gobolkaasi gobolka Oromiya ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ka dhacay dagaal aad u qarar oo dhacay ciidamada jamhada ola iyo militariga dalka Itoobiya jamhada ola ayaa sheegtay fariisimada ciidamada Itoobiya ay ku lahaayeen bartamaha iyo waqooyiga gobolka Shewa inay gabi ahaanba cagta marisay saraakiil aad u tiro badan ay gacanta ku dhigtay dagaalyahanada olana ay si weyn u baxsanayaan farxadka ciidamada dawladda ay dagaalada qaraar kula galeen bartamaha iyo waqooyiga gobolka Shewa gobolka Oromiya ayaa maalmihii ugu dambeeyay ka socdeen dagaalada aad u qarar oo dhexmaray ciidanka dawladda iyo jamhada jamhada ayaa la sheegay inay taageero aad u ballaaran ka haysato shacabka gobolka Oromiya ciidamada dawladda Itoobiya iyo ciidamada deegaanka Benishangul ayaa la sheegay inuu jab weyn ka soo gaaray dagaalka dhacay gobolkaasi gobolka Benishangul Gumus ayaa waxaa ka dharaaqay jamhada deegaankaasi Benishangul Gumus oo kaabaysa ama taageero ballaaran ka haysata ciidamada ola ee gobolkaasi sida weyn uga hawlgalay ciidamada ola oo kaabaya jamhada Benishangul Gumus ayaa weeraro xoogan ku qaaday baaliga fariisimada ciidamada dawladda iyo ciidamada deegaankaasi iyadoo dagaaladii 24-kii saac ee la soo dhaafay gobolkaasi ka dhacay la sheegay inay guulo waaweyn jamhadahaasi ka gaareen dawladda Itoobiya ayaa la daalaa dhacaysa dagaalada qaran ee kaga soconaya deegaanada Benishangul Gumus iyo Oromiya oo dagaalada ugu culus ay maalmihii ugu dambeeyay ka dhacayeen xugaga tikrayga ayaa ciidamada xamaarada ayaa dhulka buuraley ah laga dareemayaa dharaaqida militariga aadka u ballaaran ay deegaanadaasi ka wadaan iyadoo laga baqayo mar kale inuu halkaasi dagaal ka qirxaan iyadoo dawladda Itoobiya ay dardar gelisay baa la yiraahdaa inay ka hor tagto dagaalka ay xoogga Tigray ugu diyaarinayaan laga baqayo inuu mar kale ka qarxo dhulka buuraleyda ee deegaanka xamaarada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn lagu soo dhaweeyay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isagoo safar gaban oo laba maalin qaatay uu ku joogay dalka Kenya oo dib uga soo laabtay Soomaaliya iyo Kenya ayaa heshiisyo hordhac ka gaaray xiriirka labadooda ee muddada dheer aadka u xumaa iyadoo Soomaaliya iyo Kenya ay sheegeen xiriirkooda inay dib u soo ceshadeen Soomaaliya iyo Kenya ay dhaqaalaha horumarinta isdhexgalka bulshada xiriirka wanaagsan ay horumarinayaan tan iyo kulantii dambe wacan salaamullaahi calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.